waxaa sidoo kale taarintaas ka dhalatay in dadku ay go'aansadaan inay xoolahooda u diidaan cadowga khawaarijta oo aad ogtihiin waxa ay sameyn jireen iyo maanta meesha ay joogaan in ganacsatada soomaaliyeed ay akownadoodii ka xirteen inaanay bangiyadeennii iyo sistemkeennii muxuu ahaa dhaqaalaha aanay dhex mari karin oo aanay ku dhex jirin in la jaray tubooyinkii uga furnaa dekadaha iyo ayroboorada oo meesha ay ka baxeen oo maanta dekada ay canshuuraan iyo ayroboor ay canshuuraan midna muxuu ahaa aanay jirin iyo sistem ay canshuur ku qaataan. Hawshaani waxay si guud waxtar weyn u tahay qaranka Soomaaliyeed, adeegga uu siinayo dadweynaha Soomaaliyeed, iyo sahlista loo sahlaya dadka Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan adeegga dowladnimada. Si gaar ah waxa uu runtii macno weyn u leeyahay sida halkan agaasimaha guud uu ka faahfaahiyey qorshaha dowladda Soomaaliyeed ay kula dagaalamayso khawaarijta. Dabcan hawshaas oo wasaaradda amnigu ay hoggaan ka tahay, wasiirkeediina uu joogo, hadallada mudanna uu ka dhihi doono, annaga haddii aan nahay wasaaradda warfaafinta waxaa naga quseeyo runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay furintiga weyn ee sida aad la socotaan qaybihii uu ka koobnaa dagaalka khawaarijta ee madaxweynuhu uu muxuu ahaa iclaamiyey xukuumadduna ay fulinaysay furin ka mid ah saddexdii aag oo ah aagga marin habaabinta iyo la dagaalanka muxuu ahaa ayay qayb weyn ka tahay. Waxay kaloo qayb weyn ka tahay aagga labaad oo ahaa la dagaalanka maalgelinta ama joojinta xoolaha baadda ah ee khawaarijtu ay sida xaaraanta ah uga qaadanayeen dadka Soomaaliyeed. Marka runtii waa tallaabo weyn oo horey u socotay oo haddana la xoojiyey oo qayb dadka Soomaaliyeed dabca qalbigooda meel weyn uga taalla oo ah telefoonkan ama nambarkan gaaban oo dadka Soomaaliyeed ay aad u yaqaaneen inuu maanta howlgalahi wax weyn ayay tahay, wuxuu dabcan ku biirayaa hawshii soo socotay muddadii lasoo dhaafay 2 sano iyo bilihii ugu dambeeyey oo runtii horumar weyn laga sameeyey saddexda aagba. Oo aad ogtihiin 2 sano ka hor meeshii cadowga khawaarijta ah ee aan la dagaalamaya ay joogeen iyo dareenka dadka Soomaaliyeed iyo adduunka iyo cabsidii laga qabay dowladnimada Soomaaliya inay halis ugu jirto khawaarijtaas, 2 sano kadib fadliga Ilaahay subxaanahu watacaala iyo dadaalka dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed oo iskaashanayay, maanta cabsidaasi meesha ayay ka baxday. Waxaa laga hadlayaa inta bilood ee khawaarijtu ay sii jiri karto iyo ciribtirkooda unbaa laga hadlayaa maahane. Maanta khatartoodii runtii waa la yareeyey. Dabcan wasaaradda amniga oo hawshaas dalka u qaabilsan baa xogta haysa oo dadka Soomaaliyeed horan ula wadaagtay haddana ula wadaagi doonta. Laakiin runtii waxaan ognahay oo dadka Soomaaliyeed ay ka warqabaan, tusaale markaan u soo qaadano marin habaabintii khawaarijtu ay faafinaysay 2 sano ka hor oo ay lahaayeen idaacado furan oo la dhegaysto, oo ay lahaayeen websaydyo la yaqaano oo dadku ay si caadiya u booqdaan, oo ay lahaayeen muxuu ahaa social media-ha ama baraha bulshada oo joogitaan ballaaran ay ku lahaayeen, in maantay intaasiba aanay jirin fadliga Ilaahay, oo maantay fariintoodii iyo beentoodii iyo propagandadoodii ay meesha ka baxday, taasina ay keentay in dadku ay nafisaan cabsidii inay ka baxdo, inay isweydiiyaan war waxa aan ku sugnayn maxay ahaayeen, inay ku dhiiradaan in dagaalka khawaarijta ay si muuqato uga qayb galaan. Maantana si aan cabsi lahayn dadka Soomaaliyeed ay uga hadlaan oo ay ugu hor yimaadaan fikradaha khawaarijta, halkii sanadahaas aan sheegnay ka hor ay adkayd in la helo qof awooda inuu ku dhiirado inuu fikradahooda diido, maantana inay noqotay arrin dadka Soomaaliyeed ay ku tartamaan ee wax ka sheeggooda iyo dhaleecayntooda iyo naqdintooda afkaarahooda foosha xun, taasoo runtii ka dhalatay dagaalkii qaybaha kala duwan ahaa ee dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ay khawaarijta la galeen. Waxaa sidoo kale taa arrintaas ka dhalatay in dadku ay go'aansadaan inay xoolahooda u diidaan cadowga khawaarijta, oo aad ogtihiin waxa ay sameyn jireen iyo maanta meesha ay joogaan in ganacsatada Soomaaliyeed ay akownadoodii ka xirteen inaanay bangiyadeennii iyo sistemkeennii muxuu ahaa dhaqaalaha aanay dhex mari karin oo aanay ku dhex jirin in la jaray tubooyinkii uga furnaa dekadaha iyo ayroboorada oo meesha ay ka baxeen oo maanta dekada ay canshuuraan iyo ayroboor ay canshuuraan midna muxuu ahaa aanay jirin iyo sistem ay canshuur ku qaataan inay iyaga oo dhuumanaya qof wax ka dafaan maahan. Sidaasoo kaleeto sidii aad arkayseen in hay-adaha amniga iyo hay-adaha cadaaladdu
ay soo faagayaan oo ay soo bandhigayaan qasnadahoodii iyo dilaaliintoodii iyo dadkii u shaqeynayay oo maxkamadaha taagan oo adarkaysan iyagu cadaaladda hor taagan oo qiranaya xumaantii iyo foolxumadii muxuu ahaa ay ka shaqeynayeen ilaahay baan subxaanahu wa ta'aala ku mahadinayna fursadaas nasoo gaarsiiyay waxaan uga baxayaa halkaan inaan uga faa'iideysto fursadan inaan baaq u diro dadka soomaaliyeed oo aan u sheego waddankeenna haddii mushkil ay ka jirto guda iyo dibad intaba bersentajka ugu ballaaran waxaa iskale khawaarijta wax ay toos u sababeen iyo wax ay si dadban u sababeen waaye dhibaatooyinka waddankeenna ka jira haddii adeeg xumo jirto oo dadka soomaaliyeed uuna adeeg duuli ah gaaraynin sida ay u rabeen uuna u gaaraynin caqabadda koowaad ee in adeeg uu gaaro dadka hortaagan waa khawaarijta haddii dowladnimadeennu ay jilicsan tahay oo ay dhutinayso oo caqabado ay haystaan cidda hortaagan ee koowaad inay dowladnimadu xoogaysato waa khawaarijta haddii dibadda nala kaga soo duulayo oo dalkeenna la waxyeelaynayo marmarsiyaha koowaad ee dalkeenna loo isticmaalo oo lagu soo gambado waa jiritaanka khawaarijta haddii dhibaatooyin kaleeto dadka ay haystaan oy dadku cadaaladdara tirsanayaan oy adeeg xumo tirsanayaan oy dhibaatooyin cabsi tirsanayaan waxaasoo dhan qofka soomaaliga ah haddii uu tuu fakero kulkuleetar qaato oo uu fiiriyo salka mashkuladda qof qof noo haysato guriguri noo haysato deegaan deegaan noo haysata maxaa sal u ah meel kasta waxaa kuu soo baxaya inay khawaarijtu tahay xididka ama birta dhulka ugu mudan ee cadowga uu ku taagan yahay mar kasta oo ay liicaan oo aan jebinno waa mar kastoo dowladnimadu soo kacdo waa mar kastoo adeeggu soo kaco waa mar kastoo nolosha dadku ay soo noqoto dhulkii laga xoreeyey bal soo arka maanta nolosha sida ay tahay haradheere iyo aadan yabaal iyo ceeldheer iyo muxuu ahaa afmadow iyo deegaanada la midka a maanta haddaad tagtaan markii ayaga laga kiciya ayay suurto gashay inay waddooyin helaan ayay suurto gashay inay iskuullo helaan ayay suurto gashay inay caafimaad helaan ayay suurto gashay inay maalgashi helaan waana tusaalaha ugu yar meel kasta oo dhibaato ay ka jirto oo aanu adeegu gaarinna iyagaa u sababa waa meesha ay joogaan marka meeshaan u socdaa waxay tahay xooggeenna iyo xoolaheenna iyo xikmaddeenna waa inaan isugu geynaa cadowgaas inaan ka adkaano oo aan xidida siibno oo aan dalkeenna ka kor qaadno oo aan dadkeenna ka dulqaadno waxayna runtii anaadigoo faa'iidaystay kelimad shalay wasiirku uu yidhi amniga gudaha mar aan meel joognay oo ah dadka soomaaliyeed waa ku dhiirideen laakiin haddii si dhaba loogu dhaqaaqo khawaarijta oo qof kasta ahay meesha uu joogo uu dagaalkooda ka galo meeqaad u malaynaysaan inay nagu qaadanayaan wiilashaas yaryar inaan soo qabanno oo aan soo xirxirno oo cadaaladda aan geyno oo dhibaatadooda ka baxno intii aan sugi lahayn oo ay konton konton iyo lixdan lixdan qaraxyo noogu dili lahaayeen marka waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala tallaabadan waxay ka mid tahay tallaabooyinka hore loo sii qaaday kuwo kaloo waaweynna waa arki doonaa ilaahay idankiisa waddankeenna oo khawaarijka xora oo ka nabad qaba dadkeenna oo helaya adeeg dowladeed oo ku filan oo baahidooda u qalma dalkeenna oo aan ku jirin cabsi guda iyo mid dibadeed ayaan rajaynaynaa mar kale waxaan u hambalyeynayaa wasaaradda amniga oo aan uga mahad celinayaa shaqadan ay qabteen waxaan u hambalyeynayaa ciidanka boliiska iyo taliye sulub waxaan u hambalyeynayaa dhammaan hay-adaha kale ee dowladda ee doorka ku leh iyo ciddii gacan naga geysata intaba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo diro meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet